maanta oo taariikhdu tahay 23ka bisha Janaayo 2022 waxa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay isku yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyo xubin ka mid a guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horay ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo oo tixgeliyey dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36 iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu kasoo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixisa. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas, sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.